كدب دورشدة ميت كميدة كراسة برلمان كفدرال كصوماليا دب لوغو سوالي امام القبلات كتشبلان واي كتر تميان حلبان محمد آدن شاعري يا وزير كوزارة بدرال كصوماليا محمد مختار إبراهيم ومانت دب وقبلها بطي دورشدة دا مقالة دا ايا نقطي دورشا اي كسا إلا تبوق كدي مركي مشرحين تاسي لغو سوالي قلالات لعي دار تيدا وحانا هولك اي دورشدة كسعتي سقبا حي حلبان عبدالله محمد آدن شاعر واي سوغو اها حلبان كدب لوغو سوالي دورشدة ayaa waxa intaasii ka dib shir jaraa'id warbaahinta kula hadlay xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Aadan Shaacir waxaana uu ka warbixiyay waxyaabihii maanta kaga soo baxay doorashada waxa dhacday doorashadii raanka koowaad inuu dhacay maanta ay tahay taariikhda 2017 ama 2 Febraayo 2017 doorashadii raanka koowaad waxa dhacday inaan ku guuleystay anigoo ah xildhibaan Shaacir aynu ku dhacday markaati baan ka ahaydeen idinka qowdhiina wad joogteen meesha 2024 halkaasoo meeshii falsification laga sameeyay qiyaano lagu sameeyay cod sax oo aan leeyahay xalaal ana la baabiyay cod aniga aan leeyahayna ninkii musharaxu ila tartamay ayaa loogu daray doorashadii markay saas ku dhacday anagu arkayna ayaa waxa la yiri barbardhac baa tiin waa afar waxa weeye 25 maxsuusta waxay ahayd 25 kadib aniga oo fiirinayo spirit of sportsmanship oo fiirinaya ayaa haddana waxaa la yiri doorashadii raanka koowaad barbardhacay noqotay iyadoo aan u jeedno daylight aan ku guuleystay dadko dhan ay markaati ka yihiin ayaa nimankii guddiga qaar ka mid ah bias ay sameeyeen waliba kuwa federaalka ee xamar ka yimi iyo kuwii dambe oo lagu soo xoojiyey ayaa waxay yiraahdeen barbardhac weeye doorashadii waa nalagu celiyay raankii labaad markaanu galay ayaa haddana the same history ay dhacday waxaa dhacday in haddana aan keenay 24 xubnood ninka musharaxa ee ila tartamayna uu keenay 23 xubnood 23 xubnood hal xub maadaama hal erga meeshaas kaga guuleysanay ama hal xubin waxaa la sameeyay hal xubin aan leeyahay baa wax qalada lagu qoray si clearly ah halkaas ayna doorashadii ay ku noqotay haddana barbardhac oo been ah oona xaqiiqada aad iyo aad uga fog markaan qiimeeyay qiyaasta meesha sida ay u socoto markaan qiimeeyay lacagaha meesha soo galay oo soo galay hoolka ilaa $300,000 ay soo gasho laaluush iyo corruption ah oo loogu talagalay in meesha dhan lagu qarqiyo ayaa waxaan ku fikiray it is not worth waxaasoo dhanba inay istaahilin wax loo dhinto waxaasoo dhan inaysan ahayn dowladnimo inaysan dowlad wanaag ahayn in magarata kursi noocaas lagu qaatana uusan qiimo yeelanayn aniga tartan baan diyaar u ahaa waxaan diyaar u ahaa talyaaniga wuxuu yidhaahdaa kiibole vincere deve saper perdere ninka raba inuu guuleysto waa inuu ogolaadaa guul darrada aniga guul darrana waan kusoo talagalay maanta guulna waan kusoo talagalay se waan guuleystay haddaba waxaa dhacday in la yiri haddana barbardhac weeye iyadoo meediyada indhahooda shan ay yihiin kamarada ay duubtay hataa nin ka mid a xubin ka mid a guddiga doorashooyinka warqad intuu qaaday warqad aniga aan le intuu qaaday uu gelinaya warqadaha ninka kale musharaxa iga soo horjeedo aniga waxaan qabaa markii horena waxaa loo xanibay dana personal interest oo lagu leeyay aniga la raba in layga takhliso marka layga takhliso waana maanta meesha ay taagan tahay ayay taagan tahay kursigan waxa weeye pending buu noqonayaa doorashadiisana way dhacaysaa doorashadiisana meel kale kama dhacaysa halkaan ka dhacaysaa laakiin wixii maanta joogay iyo wixii ka shaqeynayo dhan bannaankay uga baxayaan maxamed geela xasan tv ga caalamiga star deegaanada jubbaland magaalada kismaayo